السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أرديي كسور دوادا إن أشر كيني مانتا إن مفصل ككوبات ما ددنا واقف صومالي تاريخ دو مانتا وعشان يلا باطن كبشافرات لبدا كون يلا باطن أرديي إن أشر كيني مانتا إن قادنا نواكن halkani nooga bilaabmaya waa sheekadii ayeeyo iyo waraabe. Sheekadii ayeeyo iyo waraabe aynu ku jirnaa weli qaybta saddexaad waxaynu soo qaadanay laba qaybood oo hore. Hadda waxaynu maraynaa ardayay qaybtii saddexaad baynu maraynaa. Qaybta saddexaad halkan ayay inooga bilaabmaysaa. Halkan ayay inooga bilaabmaysaa. Qaybtii labaad waxay inoogu joogtay gabadhii yarayd oo gurigii ayeeyadeed garaacday oo albaabkii ka gashay, halkaasay inoogu joogtay. Intaan dambana maanta aynu qaadanaynaana bal markay gurigii gashay waxay la kulantay iyo sheekadii halkay inooga sii wado ayaynu eegaynaa. Gabadhii waxa ay sariirtii ayeeyadeed ku arag wax indho waaweyn, waxa aanay ku tidhi ayeeyo indhahaagu waa weynaa, shaw wuxuna waa waraabe ayeeydeed cunay, waraabihii waxa uu ku yidhi gabadhii soo soco muraayad ayaan gashanahaye, wuxuu ku yidhi soo soco muraayad ayaan gashanahaye. Aan ku celiyo sheekada akhriskeeda. Gabadhii waxa ay sariirtii ayeeydeed ku aragtay wax indho waaweyn, waxa aanay ku tidhi ayeeyo indhahaagu waa weynaa, shaw wuxuna waa waraabe ayeeydeed cunay, waraabihii waxa uu ku yidhi gabadhii soo soco muraayad ayaan gashanahaye. Sheekada ardaya uu si fiican bad u dhegeysanaysaa, akhriskana waad la soconaysaa oo waxa weeyaan markaan akhriyayo meeshaan marayo si fiican ila soco, kadib adiguna waa inaad akhridaa. Waxaa lagaa doonayaadna inaad akhridid oo sidaanu akhriyayo aad u akhridid. Waxaa kale oo ardayow lagaa doonayaa in aad sheekada qortid oo aad ku sii daba qortid halkii aad ku qortay labadii qaybood ee ka horreeyey. Farta aad iyo aad ayaad u hagaajinaysaa si cid kastaaba oo kuu marinaysa ay kuugu akhrido. Sheekadani xagga buugga inoogaga taallo horeynu soo tilmaamnay waxay buugga inoogaga qoran tahay beijka ama bogga 419 ayay buugga af Soomaaliga inoogu qoran tahay u dhigan jirnay. Halkaana waad ka eegi kartaa oo waad ka raaci kartaa oo waad ka qoran kartaa oo waad ka akhrisan kartaa. Marka sheekada aad qoreysid waxaa la doonayaa inaad raacisid akhriskeeda, waxaanaad qoreysid kelmad kasta oo aad qoreysid waxaa lagaa doonayaa inaad raacisid maxay akhriskana aad raacisid, inaad he akhriskana aad raacisid. Marka guud ahaan sheekadeenna haddaynu si kooban ugu hadalno, waxa weeyaan gabadhii yareed gurigii ayeeyadeed waa tii garaacday, deetana waa tii gashay. Maxay kula kulantay? Waxay gurigii ugu tagtay sariirtii ayeeyadeed wax indho waaweyn, shu waxa indha waaweynna waa waraabe ayeeyadeed cunayba, dabeetana iyana waxunba iska tidhi ay ku tidhiba ayeeyo indhahaagu waaweyn markiiba suaashayba, sina wuxuu ku yidhi soo soco muraayad ayaan gashanaye.
شيكادا قيب تيدا كلا أي إنوصو سعوطا أي نوكوار كي دونا وحلوغة قد بحالكا نقودهان بمانتا انتاس أي نوشيكا ديني أما عشر كيني كسو قبقبيننا عشر كيني مانتا انتاس نكسو قبقبيننا شيكادينا هالكاس أي نمانتا كتوجنين أرضيو هاه المامن شيكادا بلوغيدي إلا يدمات كي دينات إيسكو دبا قرتيد أو إيسكو حديد انتا سايل مامن نلقاسين كتوشين النامانتا آخر سكانا كو عدالي إلا إيشان تيارا فرد إليح تيار وح كبضان إلا طبان تيار عشر كوينت كو عدالي سا وحي كوكوات كادا لكا شوالد كاقة أما باقف كلاو كو عاوين كرا هدي كلا أما أنيقا باهلكان فرين إيقو صادر هلقاسين نمانتا كتوشين النا وبالله توفيق السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.